السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومالن آدي آد فرحضو له ومالن آدي آد فرحضو له ومالن آدي آد قيمة بدن وفرستو موادن سومالية أو سوق قربيج كان وينات شير قريسا بالله عليكم وينات شير قريسا إلهي باكم هاسن مهما سوماليا waxay leedahay wax rag ku tashaday rabbina aqbalay way meel maraan wax rag ku tashaday rabbina aqbalay way meel maraan markaad hogaamin wanaagsan geesiyaal dalkooda jacayl ay ku hogaaminayaan guulahan oo kale oo taariikhi ah ayaad gaaraysaa shacbiga Soomaaliyeed ee muddo walwal hayay ee dawladda cadawga aan nahay ee Kenya walwal uu ka hayay maanta waxaan leenahay farxadda nagula ciida iyo guusha aynu gaarnay wararka aan idin hayna caawa waxay sheegayaan magaalada Dubai in telefoon loo diray Umar Abdirashiid Ali Sharmaarko ahaa dilaalkii weynaa Sheekh Shariif Sheekh Ahmed Abdiraxmaan Abdishakuur ragii oo dhan in telefoon loo diray oo lagu yiri ilaaba imaada jinni ninka keenaa bixiyo lacag baad naga qaadateen oo aad naga qaadateen badda Soomaaliya in sinina badna nooma haysaan waa inaad noo keentaan lacagtii nooga kin maqneed sidoo kale boqortooyada dhuxusha ee magaalada hareeraysan ee go'doonka ee magaalada Kismaayo joogta idana caawa dhiiga ku wada karay de Kenya una Soomaaliini bay leedahay mar haddii baddi weydo de wax u yaala ma jiraan oo ciidankeeduna waa la baxaysaa wayna fashilantay caawa magaalada Kismaayo hadda laga soo wacay boqortooyada dhuxusha kaadiriinta waaweynaa caawa dhiikaro iyo sokoro iyo waxa ku dhacay cholesterol iyo balaaya ku wada kacdo waa sakaraad Ahmedkii wariyo wacaal meel uu jaani cirib dhiga lama hayo garawa sidoo kale faroole waa ku kacay dhiigi shacbiga Soomaaliyeedna way dabaaldegayaan oo way faraxsiin shargareeya barnaamijka maanta doodeena aad bay u dheeraan doontaa wax badan bay ummadda Soomaaliyeed walwalida hayay maanta nagula ciida farxadan qiimaha badan oo geesigeena qaranka noo soo hooyay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wa in dhamaanteen aan nagula ciidaan farxadan markii uu geesi hogaaminta ku fiican ku kaco dalkan inuu asaga leeyahay aaminsan ku kaco guulahan iyo guula ka waaweyn baad gaaraysaa laakiin markaan qof wuxuu hayaba aan garanayn ku hogaaminayo dhibtaas oo kala dhacayso iyo wixiina soo maray iyo dhibaatadii shar gareeya billahi calaykum warkaya waxaan ku daalin maxkamadda cadaaladda adduunka ACJ ayaa garafka ku dhufatay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo dacwadda maadaama ay Kenya maabkii dhulkii Soomaaliya ay lahayd ay weyday oo laga haday oo Soomaaliya ka haday maadaama Kenya ay looyaradii Kenya u shaqaynayay ay shaqadii ka cayrisay oo aysan hayn cid u doodo maxkamadda adduunka jawaabta ay soo siisay waxay noqotay adaa lagu dhahaa ama looyaro keenso ama ha keensan inaad Soomaaliya ka gardaranta waa ku aragnaa intaana cadaaladda baan qiimeynay wax kale oo anagu aan ka sugaynay ma jirin haddaad imaadana waa imaaday haddaad imaan weysana go'aanka maxkamadda iskale oo ka gaaris walaalayaal kuwa xamar maanta fadhiya ee isku sheegay musharaxiinta kuwa hotel Jazeera fadhiya labada nin ee Garawa iyo Kismaayo baasha kala fadhiyo waxa xildhibaan ah ee qayrinaya ee harsan la ha u maleeyeen maslaxad Soomaaliyeed ay raadinayaan Kenya ay dal u raadinayaan carruurtooda Kenya degan lacagay cuneen deyman baa ku maqan markaasay warqada cala soo qoreen waxay leeyeen aad baan ugu faraxsanahay go'aanka ay gaartay maxkamadda adduunka ilaahay baan idinku dhaariyay in Abdishakuur baa ku dhahayo go'aanka ay maxkamadda adduunka gaartay baan ku faraxsanahay yuu sheegaya wuxuu yiri gabayga muxuu sayidka oo bawayso waan kugu arkaa aqab salaadeed
abtiriskaaga wuxuu galaa ciida reer xamar abtirsima beenlow maxaa eeba kugu aasan beenlow afkaaga iyo dhagahaaga iyo uurkaaga isma maqlaan ashahaada beenlow ma maantaad annaga isxaan noo samaynaysa oo leeda waa ku faraxsanay maxaad beenta nooga sheegaysaa imisaa kun oo qof oo soomaaliya ku barakacday lacagtaad qaadateen imisaa kun oo soomaali ah ayaa u dhimatay imisaa kun oo qof oo soomaali ah ayaa saakay xoolahoodii ka baaba'ay hantidooda ku hanti beelay lacagtii aad guryaha london iyo istanbul iyo nairobi westgate westland eastgate aad kaga dhisateen imisaa u dhibatay istanbuullada shariifka ugu yaalla meesha la yidhaahdo uganda iyo westgate ugu yaallo iyo lacagaha tirada badan nairobi u yaallo dhaxal aabihii mahayn aabihii faqiir buu ahaa xaguu ka keenay waa xoolihii badda ugu gatay waxbayaan warkan ku daalin xeer ilaalyaha guud ee qaranka kenya nuurudiin yuusuf xaaji ayaa isla markiiba teleefon qaatay oo asaga ahaa awal asagii aabihiiba dilaal ka ahaayeen lacagaha la bixinayo iyo adeerkood gandi cumar cabdirashiid buu wacay may maqlaysaa cumar cabdirashiid haa baddii soomaaliyeed aad naga iibsatay waa nagala xukumaya waxba gacantaydu kuma jiraan dood jaban baan la wareegaynay farmaajo bisha saddexaad inu baxayaan islahayno waxba ma bixin waa joogaa madaxweyne farmaajo waa joogaa baddii aad kenya ka gadateen lacagteedii baa layska rabaa 26 milyan baa naga maqan dowladda kenya waa dowlad sabool ah jayna dayn u haysto baaba'san lacagtii inoo keen waxaa sidoo kale naga maqan oo naga dhimatay 5,000 oo askari oo kenyaanana waa naga dhintay wacalaykum asalaam sheer gareeya barnaamijka 286 baatiin sheer gareeya 5,000 oo askari oo kenyaanana waa naga dhinteen oo u badneed tii amuume saldhigii calcadde tii bibi tii qoqaani iyo tii buusaar askarteennina way dhammaatay lacagna ma hayno badna ma hayno waxba guri dubay ha iga dhisana lacagta iska keen baa lagu yiri soomaaliya cumar cabdirashiid markii intaa lagu yiri wuxuu teleefon ku dhuftay cabdiraxmaan cabdishakuur halow cabdiraxmaan cabdishakuur may maqlaysaa haa si fiican may maqlaysaa haa waa la iska daba yimid hadday wax kuu bannaan yihiin oo meel kuu yaallaan walaalow lacagta iska keen waxaad haysidkeen 26 milyan baa nagala rabaa lacag ah oo aynu qaadanay oo badda soomaaliyeed aan ku gadanay lacagtii keen cabdiraxmaanow war haddee ka keena anigii baa dawarsanaya meelaha taagtaagane anigii baa dawarsanaya meelaha taagane xaggeen ka keenaa war aday kuu taallaa weli orod reerkaaga qaaraan ka soo aroori shariif wacay oo shariif may maqlaysaa haa sheekh shariif sheekh axmed may maqlaysaa haa waxaan kula hadlayo waa cumar cabdirashiid cali sharmaarki xalweyste waxay soo wacay nuurudiin yuusuf xaaji dilaalkii wakiilkii dowladda kenya ee bafarsonka wuxuu ugu yidhi lacagihii baa la iska rabaa lacagihii hala keeno baddi gacanta nooguma jirto dhulna gacanta nooguma jiro waan soo baxaynaa lacagtii baa la iska rabaa hala keeno arabo inteen ka keenaana aniga meelaan ka keenana garan maayo inteen ka keenaa war aday kuu taalla guryaha xaraash qaarna isbaysa political bay iga baxday oo doorashadii baan ku galay qaarna isol baan ku galay wacalaykum salaam abtisodow qaarna isol baan ku galay oo ingiriis hindi baa iga qaadatay oo meesha la yihahdo maxay ahayd oxford qaarna american ingiriis ku bartoo laga qaatay qaarna guryaan kala baxay qaarna campaignki 2017 ayaan ku galay farmaajo marka la tartamay maxaa hadda haysaa 6 reerkaaga ku noqo ganacsatadiyo lacagtii divide baan u qabsanaynaa 3 iyo 4 baan u qaybsanaynaa keen bal waa isku noqonaynaa sug buu yidhi abudabay waxaan lahaa abudabay wax ma ka haysaa war abudabay waxba kama haya aniga abudabay waxaan anaa wax kala ammaanto xaaladeedu xun tahay isla markiiba waxaa la wacay haddana shariif sakiin dilaalkii weynaa ee kenya oo shariif idhaga hayte si faylan beese kenya ma arti beese fadaane beese inteen ka sheene may beese ma taalo beesadii aanga wala beese political inka bahdi may intee inka sheenaay adaa lagu dhahaa baa lagu yidhi shariifow oo shariif sakiinow adaa lagu dhahaa lacagtii baa lagaa rabaa oo gandi baa waxaa soo wacay yuusuf xaaji ayada lacagtii wayta adig waxaan adaa keenay magoosadan dhan adig keenay magoosadan dhan adaa keenay adaa liinbaynay magoosadanayde ulay mogtahay yuusuf xaaji af soomaali ba yaqaan waa oday boorane magoosadanay adaa liinbaynay lacagta keenteeda waryaa adiga war lacagta aan hayo maxay taanigii baa
baabasiir iyo balaayo iyo waxaanan aqooni ugu dhacayn wacalaykum asalaam sheergaray anigaba baabasiir iyo waxaanan garanay ugu dhacday lacagta xaggeen ka keenaa horta nimankii saakay nincayna weligii ceebi kama fogaatay caaway u daran tahay xaggee baan cirsadaabay ka maraysaa wallay day nin qaatow nin lahi waa ku daba joogi 350kiinan sheer ku wada dhufta dhash waayo maanta waa farxaynaay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray wax badan baan indhaha hoos madax xasaa u fiirinaynay wax badan baan fooraraynay wax badan baan gunahayn wax badan baan jajuubnayn wax badan baa inu gumeedna gadanayay wax badan baa dadaan sharaf lahaynna hogaaminayeen wax badan baa tuug dhalay oo dilaal aanna hogaaminayay maanta soo inaan faraxne ma aha farxadda inala qaybsado saa ugu dhufto saa qolalka gaarsiiya oo daarood community iyo habal community iyo hawiyo community iyo dir community iyo digri kulli ha lagu turtuuro maanta oo kale waa maalintii farxadda ma ahan maalmihii ciyaarta caawa gaalayso wala saqo dhaanto saar kabeebey kulli ciyaaraha laga ciyaaro Soomaaliya dhan baa caawa ciyaaraynaa gabdhuhu ha alalaasa gabdhaha ha alalaasaano oo kor ha u alalaasaano caawo kale guushu intaasay jirtay raganimadu intaas waa in yaroo lagu hayo guushu intaasay jirtay intaas ayay jirtay laakiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan intiina halkaa ku jirtay inta kale ee Soomaaliyeed ee halka mowqif ka qaatay damaaciga Kenya dowladoodana garab istaaga waxaan leenahay waajibkiini sharciga haabaad gudateen jazakumullahu khayran jazaa farmaajo dabankii loo dhigay idaacadan furayaas difaac qaran way furantay salaamu calaykum magacaaga halkaad naga soo wacayso hello iska dami kaad iga daawanaysa caawa waa dhaanto waa gaalayso waa wala saqo waa saar caawa waa la tumanayaa kanka teleefanka kala damiyo ila hadal adiga daawanayso waa kismaayo alafu nasama nini seed u aragtaa badda la xukumay kismaayoy boqortooyada dhuxusha ya seed u aragtaa badda Soomaaliyeed guusha aynu ka gaarnay iyo ma adigoo boqortooyada dhuxusha joogo ya ma aad baad u faraxsan tahay haddaynu Soomaaliya ay xaqeedii ay helayso oo ay wixii ay nimantaas wadeen ay baadil yihiin baa haddaanaysa marka waa khayr baa hajeen haddii ay helayso ilaahow ku barakay gob dhashay ilaahow ku barakay aad baad u mahadsan tahay boqortooyada dhuxusha kismaayo aad baad u mahadsan tahay waa linku soo socdaa dowladda ay soo gaarayso ciidamadiina ay soo gaarayo dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa لا حول ولا قوة إلا بالله واد مغليسان سومالية سبن كو ولا لهنا صوعنا إذا عدى مركه رجل أو فيري 7 0 قدام بيو مركه إذا عدى لمبرك كوقرنا إذا كان قبته صوع عيان صوع برنامج قيمة بدن بان كجرنا إذا عدى لمبرك إلى هاي صوع إذا عدى لمبرك هذا صوع كانها صوع آد بعض ما صنتها صدح مالين هلا صومه آدي وان كقادني آدي قبل الشيء بان كون سلامنا صوماليا هنولاتو الله أكبر إلهي باكم حسن إلهي ظلم الرالي كما أهن وركان يقول كينو وركان يواكبرتي وروا فدين وايي وروا كان يوا فدين وايي ورواكبرتي وركان هلو السلام عليكم وعليكم السلام محمد علي والله لمبر كان iga soo wacaysa ha waa okay hadda seed u aragtaa go'aanka ay maanta qaadatay maxkamadda adduunka ACG dalabkii Kenya ee garafka lagu dhuftay ina adar waa go'aan taariikhi ah waa go'aan guushiisa wata waxa naasa koowaad iskale dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne tahay oo naxadin ku tahay nimankii qaswadayaasha ahaa nimankii mucaaradka isku sheegayay anu mucaarad boo oran kar waa gartay Kenya بيدبرجاب كوتاهي وحيد دبرجاب كوتاهي وح الله لعدو الصوماليين لما كان الجزيرة كحالتين بيدبرجاب كوتاهي صومالي يقول بيجاتي قعدت على الخبصانية وقت في عم قعدنا دولة الوجود دفاعية قعدنا بدل الوجود دفاعية قعدنا دولة الوجلية الله يعزك صوماليا وحي هيك سنة ماشي وفي عند ساكي هيك سنة
ودناتا كواد حيث كلا الدولة دينا وقامنا يوم مدن محمد عبد الله فرماجو قول بالله الله يعزك فيفا فرماجو صغرى فيفا فرماجو صغرى فيفا فرماجو صغرى لانديري صغرى قول شاس يقول كواوي بصوص على هلا نبر عليكم هلا أتكلم إنك قول سنة إنك قول شاس كلا فيفا فرماجو تيم فرماجو فيفا ولا وكنت أصلتها وأزلي هي تذكر نعك عايز كده يوم أخذ دليل مجلس عدو وشغلت بيت اللي كنت ضميريا بدل ما صنتها قوليس ولا لمبر كانوا سوعة قوليس لمبر كمان شكوكرة سوعة قوليستا ساكتو فيفا فرماجة سوقرة ساكت إلهي وحليه هي من لا يشكر الناس لا يشكر الله ورقفك وحقوقك بتقفك عن واد ما صنتها دهين إلهي قوينا وما هاد علين maxaa farmaajo lagula dagaalamaya maxaa ina cabdishakuur neefta uga soo bixi lahaa la taagan yahay maxaa mahasanaad harsi hooyaad u diiday maxaa xasan sheekh maxamuud oo kursiga lagu fariistay maxaa waalay maxaa shariif thuma wallahi ugu hayaa muxuu dani marba la qalalaya muxuu xasan cali qayr afka la waxaynaya waxba ku maqan lacagay cuneen baday galeen dambiyay galeen dad bay cuneen deyn baa loo wada haystaa annagoo wada nool bay nagateen nimankaasi waa nimanka doqonnimadooda gurigaygii iyo dhulkayga caawa aan ku dhashay Kenya ka gatay shariif waa ninkii guriga aan ku dhashay madaxweyne Soomaaliyeed buu sheegay guriga aan ku dhashay oo ku dhalay ninkii gatay way oo Kenya ka gatay oo markii Axmed Madow weydiinay inuu kabaando qaado oo Kenya gal oo Uhuru Kenyatta xisbiga wax ku biirtaa Jubilee maxaa igelay Jubilee Soomaali baan ahay halkaa nimankiina gaarsiiyaa saaka taagan maxay kala haddana raadinayaan waxay yidhaahdeen beesha caalamka ayaa xalalo shir ku qabanayso saamilayda siyaasadda waa ka soo qayb galayso fayn fi saamilay siyaasa maxay tahay maxaa la dhahaa bal ilaahay baan idinku dhaariyey xitaa waxay garan layihiin madaxweynihii jamhuuriyadda madax bannaanidii qaranka dhaawac ha gaarsiino wixiina soomaalinimo ku dhamaysta oo dowladda ha ku dhamayso oo u daaya waxay ku faanayaan ayaga iyo kuwa taageeraba Nicholas James Swan baa shirka qabanayo farmaajo waxaa la yidhi xiblo keenso golaha musharaxiinta aniga musharax baan ahay xasan sheekh maxamuud intuu ka qayb galo iyo gruubka xalaash qaran anigana musharax baan ahay anigana waa in laga qayb geliya muwaadin baan ahay maxay dhaamaan waa in adiga idaawanaya aad ka qayb gashaa bulsharayid wax la yidhaahdo ma jiraan wax la yidhaahdo xisaab qaran ma jiraan loo wada dhan yahay maamul goboleedyadaas masiibada ahay meesha inoo fadhiya ee labada ah Soomaali kale way israacdeen labadaa nin ee Kenyaanka u shaqeeyo ee ninka Zanzibariga ah iyo ninka Etoobiyaanka ah labadaasaa dhibaato ummadan ku ah labadaas ilaahay naga dulqaado waxay ku faanayaan oo xasan sheekh maxamuud iyo ku faanayaan Soomaaliya arrinkeedii dhamaysatay bay diidan yihiin waxay ku faanayaan James Swan kuwa qaqliyaashooda baraha bulshada ugu jiray James Swan baa soo dhaxgalay Soomaaliya waa la soo dhaxgalay arrinkeeda cirku galay maxaad ku falaysaa soo annagoo dhan bay sharaf noo tahay shir madaxweynihii jamhuuriyadda qabtay war farmaajo dalka ma lahan dowladnimada ma lahan ninkii ugu caqli fiicnaa wuxuu ahaa taabid wuxuu yidhi war dee farmaajo dalka ma lahan war dowladnimada farmaajo ma lahan dee dowladnimada madaxweyne ma lahan dadka Soomaaliyeed baa iskala weyna jirtaa weyna jiri doontaa waa weel yar ogow maamaad maxayd heesta maxayd caqliga wanaagsani itaalinu ka roon yahay bal eego maskaxda iyo da'du maahan caqliyadda waxa la ku geliyo taabid yarkii barasaabka gobolka Banaadir ahaa wuxuu yidhi war dowladnimada farmaajo ma lahan dee war way jiri doontaa wayna jirtaa annagu aan iska dayno waxa aan rabno inaan dalka yaanan u burburin soo gunnimo naguma ahan madaxweynaha hangool dheer buu ku qabtay beesha caalamka ana soo faragelin waa ceeb adduunida wax afaarahooda goboladooda Uhuru Kenyatta ma asaga iyo wajeer la wada hadashiyo ma asaga iyo Bambaasa la wada hadashiyo ma asaga iyo Bukaambada la wada hadashiyo ma jirto marka dadka noocaas ah maanta ku faanaya ilaahay mas'uuliin nooga dhigay markaasay waxay naga tuureen haadaan markaasay dhulkayga 60kii xorriyadda qaatay Kenyadii annaga aan u doodaynay oo xorriyadeedii raadinaynay oo annaga wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh dhabaantii soo dhawaada gobol soo sheegay Kenyadii aan u doodaynay oo aan ayada iyo Afrikaan badan aan xoreynay baa dalkeenni nagu haysato marwaluujo
قد كاجي واكن هذا لو سوق قبريا مرولوجو جوج عيارتا ما أنت وحوي ودبالدق توقتي أردن ما أنت وما أنت لقراء عيي ما أنت وما أنت توقتا مرولوج سوقبسو مرولوجو وعليكم السلام عيالها ما حد كتقانا ما دانتا تقانا ما ولسقا تقانا ما مسارا تقانا ما كبابيا تقانا ما حد تقانا ما انت الا وما فرح الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته دبانتي سو دواده ما انت ما حد عياريسا ما انت عيار بال ما انت يا أنا صاحب عيار بابا كسر أنا محمد أقانا كبيري عيار لي لا لا أقانا كبيري كبابي اوكي سيدو aragtaa maanta Kenya darbaaxadii ku dhacday iyo guusha shacbiga Soomaaliyeed ay gaareen oo Ilaahay ka sukow noo soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo والله بالله محمد ومحلي إذا ذهبت بدمان وايد سلامي سلام كبعدنا محلي إذا ذهبت تقول لك سا إسكالة أساعدت إلهي إنه اللي يموت يعني ماشان ركومها إنه واحد ثانية يغسل روح من حال إذا لما كان الأفكار مرنا يسنو شيء يسنو ما بعض كل سوق هذا يسنو إنه وحيين الشيء سميانك الجرن واي أو كليئة محل إذا كل سوابك أبور كيات كل سوابك وحياة الغرفة قد جعلنا ترى بهايا وذاك مكا إسكان الرهايا وواحد قال لا ينجواته للمكا الجرن واي عندما عملوا المايان وورثين ويسميسين بلاي اللي قيم بان لغا جريا marka anu waxa isleeyahay ba wadna dadaya nimanka magacooda oo waxa inta ka qaadaan maxamedow aniga waxa igala daran kuwaas ma sheegayso waxa igala daran ninka la yiraahdo Dani iyo Axmed Madow igala daran waxa la yiraahdo maxaa la yiraahdaa hadii hadda Dani yiraahdo aniga la yiraahdo amarna imaan maayo الله أفرنا يا ميال السوقيا محمدو ما يا مرولوج لما سوقيو ولا تخلص يا كواسي ولا تخلص يا فرحتها أنا لقى يبصو شقاسم أنا مغليسا ما شوفتها الشقاسم فضيلة الشقاسم أنا مغليسا ما شوفتها والكو فضيلة الشقاسم كم مغليا مرو لوجا مود قل فضيلة الشقاسم حلو ما أنت وما نفرح الله وما الآن يأذو قيمة بدن ما أنت ما المهلا مد معهن عدوي ومد الصوماليات دماعي قدر كأنك وهي كينيا ما أنت دبر كي كجبين ما أنت ومد الصوماليات ويدبل دقيسا محاد وقف قادر سفر حتى أنت بلدقة يصون نقشدي بدي الصوماليات ورماج ورلوج عامس دي runtii maxamedow kenya waxay rabtay laba shay فضيلة الشيخ قاسم ها هذا لكم الله كسر سلام تندويسي نعم محمد هيا marka kenya waxay rabtay mar hore xisaabteeda waxay ahayd in wadankan Axmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ka degaya haabsato tiraadaalay baajiyo loo yar ma qabo saani wixii la mid ah ilaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka degay mid ayada wada takeensata wax la qeybsado si ilaahay baa diiday ما يعيق سميستان لكن إلهي وادي ذيو إلا دورة سيبا مجر سبا وحا كلا دعبي إنها ديلا دورة مدحوين مجر الليلة واتي إليه مدحوين مجر بارلمان مجر وحا يرهبغيوي مع لها هدنا دولة مجر الليلة كاسن إلهي بادي ذي شرعي باقورا إنه كميل جار جيرو بارلمان جيرو
madaxweyne ku meel gaar jiro sidaas darteed wixii howlihii dowladda ay shaqaynayaan marka kenya waxay ogaatay in dhabarjab ku dhacay shaqaalihii ayada soo dirsatayna aloosha u shaqaystayaashii shaqadii way guteen laakiin say u guteen si ilaahay aan jeclayn ummadda aan jeclayn bay u guteen oo ah in wax walba laga hor imaado dabadeedna la yidhahdo wax walba maxamed cabdullaahi farmaajo ka socon waayeen marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waakiidu kaydan ina kaydii matiin dhagarqabayaal weeye dadku dhagar bay samaynayaan laakiin dhagarta ilaaha ka saraysa oo tii ilaahay lagama baxsan karo marka maanta ayaga gacmo ku fakasho ku jiraan siday muuqatana aakhirkoodii gacanta lagu dhigi doonaa marka waa farxad oo weliba laba farxadood oo midii fawdada ahaydoo midan ayaga rabeen inay soo saaraan rabeen ilaahay diiday iyo midii kale fawdada ahaydoo shiryaan la qabanin ilaa madaxweyne laga waayo isla markiiba iclaan waddanka madaxweyne ma leh bal ummad oo madaxweyne la-aan ummadooda ugu faanayso muxuu ka faa'iidayaa ma ii sheegi kartaa haddii madaxweyne la-aan waddanka noqdo faa'iidadu helaya maxay reer galbeedku iyo maaragtay iyo ummadaha shisheeye loo dabarsado taasina way dhammaatay qaran baa soo istaagay iyo maaragtay difaac qaran iyo gurmad qaranaa jooga meesha dhinac kastaa loo gurmanaya allah yacizak marka dadka kani oo fashilmay hoggaanka waddankana ku fashilmay siyaasadda ku fashilmay qabyaaladda ku fashilmay wax walbaba ay ku fashilmeen wax maanta baaqi u ah kama dambeyntii waxay ahayd qabyaaladdu iyadana way fashilantay hadda waxaa baaqi u ah keliya inay shabaabka ku biiraan wax kale u dhiman ma dadka kani ahey wax u dhiman ma shabaabkana way ku biireen qaraxyadii ab hadda waxaan arkayay sayidka qarax ku qarxa meeqa jagboontii uu soo maray meesha waxaa ku cad inay shabaabka ku biireen oo maaragtay markaa isu kaashanayaan iyaga iyo shabaabka dowlad been lahaa taas baa ku cad sheekh qaasimow wararka aynu ka helayna magaalada nairobi waxay sheegayaan in kenya ay tiri raggii baddaa naga gatay ee lacagta naga qaatay dalna nooma haysaan dadna nooma haysaan badna nooma haysaan waa inaad lacagta noo soo celisaa oo la wacay dilaalkii weynaa ee xalweystana uu wacay raggii uu kontraatka siiyey sida cabdiraxmaan cabdishakuur sabkontraktiyadii sida shariif sheekh axmed sida shariif sakiin sida raggii noocaasa inuu wacay oo xaaladda nimanka ay ku xun tahay kenyana ay soo saari doonto jiradooda lagu soo qori doono lacagta ay qaadatay seed u aragtaa arrinkaasi adinka kase digil koonfur galbeed ahaan shariif sakiin waxay deen lagu yeesha ma ka bixinaysaan kolleyba daaroodku waa iska bixinayaane hadda ayaga intay kacadanayaan ba intaasay ahayd in la yidhaahdo lacagtii si goonaha loola beegsado la yidhaahdo war xoolaheena nasiya meelay ku bixiyaan male marka waxay u orbayaan qasqasaadaha u samaynayaan dhibaatada u horseedayaan kulligoodaba ulajeedadooda waxay ahayd in lacagaha loo qabsanin inta ka hor nin baa u qabsaday shariifka ingiriisku joogay waan dhegaystaanay wuxuu yidhi lacagta ka waran badda inaad lacag qaadateen baa la sheegay wallaahi kelimadaas ma hilmaamaya wuxuu yidhi nin gaajaysan wax kama gadbaan hataa waad gadateen haddaa nala dhaho gaajaa na haysa aniga markaas waxaan qaadan waa qaadan yidhi afkiisuu ku yidhi taasina ma shaqaynayso ma shaqaynayso waxay qaateen laga soo mantajiyo waay guri ay ku dhisteen dumar bay ku guurguursadeen waan ognaa anigu gabaraa la siiyey gaalka ayuu kale gabaraa hadiya loo siiy ma gabar hawiya haddii laga helaya lacag uu bixiya lacagta soomaaliya ku guursaday alaayi taxal waa kenya way kasoo mantajinaysaa meelay ka gabadaan male sideedaba waxaa la yidhahdaa jaajuusku laba dhibaa haysto dhibaatada koowaad hadduu balanta ka baxana waa la dilayaa haddii la helana waa la dilayaa markaas iyagaa jirta laakiin sheekadu way isku dhammaatay ayaga maxkamadda way u jeedaa in ayaga saxiixeen waa loo jeedaa inay lacago ay qaateen waa loo jeedaa marka si kastaba ha noqotee marmarsiiyo male cabdiraxmaan cabdishakuura ugu weyn waad aragtay mar walba siyaasaddu nimankaan hawiye qabaan ma qabo waayo
معناها إنه كان سياسة هوية قبل ما قبل معناها وحبه أبيع كان وهو جيد قابل جيد كوريا مركزي دولة وبعدين لهي أصيح ونقولها هويين وقت هذين لهاين دولة دائما يسكت كودي لها مرن حبابين وصمين لهاين هذا تاس إلهي ديني فأبى إلهي ما ديني ومدبوسي كان إلهي كان يمسيني وكان إلهي مامله إلهي وحير ولكم في الأرض مستقر عيد والبدول السيني كان يدول كذا أنا قدول كذا ومكان إلى حين أذكرها حيثتان marka gaaskan ku raaxaysan lahayn bay waxay kuyo kama ilay u diiwaan ma ilaahay ma ogolaanay ilaahay gaaskan inuu ugu talagalay dhulkaan inuu ugu talagalay waxaan ciidaas ahayn ma qaadan Sheikh Qasim Cabdishakuur Sheikh Qasim hadda waxaan galay Sheikh Qasim idogayte Sheikh Qasim hadda qolkii daarood baan ka soo baxay Umar Abdirashiid waa soo hadlay wuxuu yiri lacagta aniga ugu maqan gacan jabta tolkeeda dhex taala dekada Boosaaso iyo tujaarada beesha daarood lacagta ha bixiyaan iyo in hadarkay farmaajo halka adinka hadaatiin reer koonfur galbeed kallay sanadkan barwaaqa jirto adablihi waa baxay bakaartin waa buuxdaa ma laga yaabo inaad bixisaan lacagta Sharaf Sakiin wixii lagu yeesho waxaa tiri lacagtii Sharaf Xasan waxaan ku yiri Abdirashiid Umar Abdirashiid wuxuu la hadlay Puntland iyo odayaashii daarood buu la hadlay farmaajada ergo u dirsaday in ahday gacan jabta tolkeeda dhex taala hada daaroodku dhaqan buu leeyahay lacagta laga bixiyo yiri kullayba daaroodka lacagta waa qaatay mar hadii meesha ninku waa boqortooyo hada laba diidi kara lacagtaasi adinku reer koonfur galbeed ahaan Sharaf Sakiin maadaama sanadkan beerihi idin baxay adabluhu beeraha idin baxay sanadkan ma laga yaabaa inaad lacagta bixisaan bakaaro badan ay bixeen ma lacagta badda lagu iibsaday maya macnaha shariifkan diibayna waa ninkan dhinacaas hadda fiir Umar Cabdirashiid dadkiisu wax la qaybsaday lacagii dadku ku shubay Puntland uu ku dhisay gawaari raax ugu gaday ninka lacagii Djibouti ku shubtay bangiga ninka labaad ugu lacagta badan waa Djibouti hatta Ismaaciil Umar geelasa ka lacag badan ama lacagaha bangiga ka soo saaro ama asigan diibayna anigu asaga naftiisan geynayna qaataleena sida Umar oo kale uma difaaci karo Umar xooluhu dhacay Dubai uu geeyay majeertan buu meel ka dhigay maxay gabadhii la dhihi jiray ilhaan Umar buu wax uga gaday kursi uu gatay Mareykan uga gaday dadkiisu wax uga qabtay mago hadday rabaan ha celiyaan laakiin aniga maxaa celinaa ninkan lacagtiis bangi u dhigtay hadda Aljazeera hotelka leeyahay asaa kireeyay waliba dhiig dad inuu cawu sii socda shilin ka bixin mayno asan sii dhiibayna oo markuu xalalahay masakadeena ku bixin mayno adableena ku bixin mayno hadda sidii Umar oo kale hadduu samayn lahaa waan ka bixin lahayn Umar fiiri lacaguhu qaatay dhacay ilhaan Umar baa wax ka gaaray kursi Mareykan buu ka iibsaday oo baabuurta raaxada Boosaaso looga raaxaysanay asinuu ku raaxsado daway barowbar bay leeyihiin odayga kan muxuu qabtay lacagtiisi been kuma sheegayo bangiga Djibouti ay taala BBC-da ku noqo baaritaan la sameeyaa la yiri Djibouti ninka labaad ugu lacagta badan Sharaf Xasan uu noqday halkuu ka keenay ninkan saddexdii gabal uu gatay iyo badii waay asigii Umarna maba kale haran Soomaali waa tuugo waa qaada iyo qariyo waa marka waxaad leedahay adinka dib waxay soo gaareen oo aan xildhibaano ku noqoteen oo leen idin qarxay oo wixii la dhacay waxay ka soo gaareen annaga wax soo gaaray ma jiraan beerka dhulku ku hayna wadooyinka waa naga xiran yihiin sanadkan hadii ay barwaaqo noo xogaa yar roob noo helo masagada noo baxday kuma bixinayna asaa dhiibayna asaa naga fudud baa leedahay loor masaga iyo Shariif noo fudud ma lacagtuu dhacay haddii wax naga siin lahaa waan bixin lahayn oo badarka waa soo faqi lahayn laakiin lacagna hala dhaco dadka laha cunaan badarka idin baxayna haddana dhiiba ma shaqaynaysa taasi ma shaqaynaysa ha iska bixiyo duu waxay taalaa Djibouti ha ka soo qaado ha bixiyo haddii kale asigaan dhiibayna anigu okay laakiin Umar daarood inay ka bixiyaan xaqay u leeyihiin waayo ilhaan Umar oo maanta Mareykan dowlad ka ah lacagtaas ilhaan Umar intaasoo malaayiin bay musharax ku noqotay kullay Mareykan ma siin هاي مركو حاسة أغنى أنا أنا كوكي مركز سؤال شكلهم كويدين يا وحيد هاي
كينيا دقن كان كنا قانا كينيا وح ما قرصت أهورو وح لو قرن حتى جرائدية أفضل دير بيلا ذا حي runtayn sheegay saacadana deyntan Norway iyo dawladaha kale ka qaadatay China haday ka waran kay soo lagama yaabo marka Kenya inay jaraa'idada ku soo qortay tira Soomaaliya mas'uuliyiintii Soomaaliya lacagta naga qaatay oo ma taqaana ishag naga iibsaday warqadihii waa kuwan soo lagama yaabo inay banaanka soo dhigto haday ay ma taqaana ay waxay heer weyd arabtay banaanka way soo dhigtay waa kale waxa la yiri ninkan farmaajo la yiraahdo waxaas ma dhigeysanayo waxa sameeyay la dagaalan farmaajo iskaris kadib dadka markay wadanka qabsadaan la xisaabtan hadda saaniyad ma haystaan xisaabtan ma gali karaan xoolahan waa xoolo dawladeed waxa diyaarisa Kenya azil marka la yiri waa tii casdiray ninkii maaragtay xeer ilaaliyaha Kenya uu ka baxay basheekada markuu ogaaday uu kala diray guddiga laakiin madaxweynaha beel u sheegay aniga soo riday aniga soo dhicinayn ninkan mareexan waa ka saarayna aniga wadanka la wareegayn kadib aan ku siinayna qaybtaan ay ku hayaan oo wixii waa fashilmeen waxay shaqeeyaan buu waa fashilmeen hadda muhiimadda waxay tahay Kenya siyaasad kala loo sameeyo waxa la yiri bariga sheego badda hadaa sheegay shilin ma helaysid laakiin bariga hadaa sheegay gaarasay ku toosan tahay macal gaarasidii la dhulkaana la isla goyn karaa adduunkana international lowgana bari wax lagu ma qaybiyo bad waa bad bari waa bari marka labadu way ku guul darsatay warka nimankan oo lacagaha umada cunay haddana hadlayaan aan xishoonaynin weliba rabaan inay dhulkana geliyaan had ilaahay uu qaban doona goorta la qabanayo ma ogi laakiin waxaan ogahay in badsha rabbika la shadiid tabasha ilaahay waa agta innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurur rahim hatta tawbu wayraadin waayeen oo nacfi waydihi waayeen hatta sheekh maxamuud awwal wuxuu kule badda aniga geynay lama dhaqaajinooyo sidaan maqlay anigu ninka hadda gadoomiyaha badda laga qaaday oo maxkamadda fadhiyay ما جارتين وحال يقول لي عمر هوس كله هدلاي بحش هوس ودي بحش كره ودي هذا أمريكان كابنوران هذا أمريكان اللودي هذا بحش أنا كله قوي لكن هاي وحال يقول لي هاي وذيكان سومالي أنا موضي إنه نقل شغينا يبدأ وما جارتين كها أصيغا بكدم بيل وله وحن دي كل عادي عاد بدكتور قاسم وما سنتي ما حد يقول باقي الشعب الصومالي هذا سوكو يدفع بدل ما نسويه ومقدس Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankan weynabayaan ninkan waa nin xaq ku taagan nabbay ku wadaan waa tuugo in la fahmina ma rabaan ilaahayna waa diiday umada Soomaaliyeed xaq ku taagantiin madaxweynuhu taageera nimankan xabadkii soo dhaqaaqa qabta dhabsiya ha guriga loogu taago aad ma santahay guulayso Sheekh Qaasim كاسي وحوها فضيلة الشيخ قاسم شيخ نبوها إلهي غير هسيو قادك كلام قبنينا قادك عيقان قبنينا الصومالية أنيقا وحن حرير لسمي يوضياش دقنكا صلاة دين تقود بيلها دارود والله اللي وحي يقول يراهدين أنك وحاوي وحي نوصو هقاقو وان اسكب بحينينا ويلك يقا قبنك يقا هدين لقبصد وابحينينا هالكو أي سمانتا سرتك قرنسانتا هاي وماشا اللي يرادو كوفر قلبي دواد ديدين ما بحينينا دهان بيلها كلا هوية واد ديدين بيله الدراد واد ديدين هاد وايا هدين قاطون اللي هو كدبا جوغي كان يانا ما حشوتو ما بحشوتو كان يا ما حشوتو والله بيسر حشون جرائدي وحي لهذا أفضل دير ومع الأهور بيعنان دير نيشن يا ستار يا بلايو مركاسا يا KTN يا بلايا سو ودا بحي ميكروفوني ودا قادنيان ككوانجا يا جروب كي يا ديك اللي هذا بروفيسور كيف محمد عيسي بروفيسور جيسي توتي رجي هلست أها نيكي أها محا بيتول كبلجان يا نيكي أها محمد عيسي كلانس بسيوكو رجي قبرة أها ودنبا عيب تعلق تلسو قلا يدلالين ودا أها أو وحكتي marka waxay leeyihiin qoladii waxa la hadlay aniga kala waxay dhahan Cabdirashiid Umar Cabdirashiid gobolkayaga la qabsan maayo waa isku dadarayna dhowr tijaaraha lacagta bixinayso annaga bixinayno xoogaana farmaajan ku qoraynaa oo bixinaya maadaama uu asaga madaxweynaha jamhuuriyadda yahay halka Sheekh Shariifna oo maanta ku dhex maqan yahay magaaladii ganacsatadii ninkii hormuud haystay 30 milyan haysto adiga inta ninkii dhaqaaqayay iyo kii maxaa ahayd Xuseen Golay iyo Xuseen Cali Salaad iyo
iyo hoteelada kii jaziiro lahaa iyo balaayo oo dhan baa la galay waa laisku maqan yahay kenya ma qosasho carruurtii rahmaad bay u haysanaysaa unsema nini haddii markuu tiraada bis waayo carruurtii rahmaad bay u haysanaysaa annaguna dhiiggaygii baa la galay gacmahaan kor u taagaynay ilaahayow dunidan adaa iskale ilaahow dunidan adaa iskale ilaahow kufaartan gafur culuska oo dunida nagu dulminayso ilaahow naga qabo ayaan ku haynay ilaahay waa naga qabtay bisha 13 kenya noogu dambayso باي ديارة دنبو كينيا ساسا نوغو دنبايسو أرقاقحيسا ساسا نوغو دنبايسو انت دي ما ترى الله أونا حريستو وحين نقد انتنا كينيا وان كل حساب تمينا اوي نوقري هنا محكمة دان ACG عدالة أدون كان لفولينا وهورو قرموني بينو لفولينا هدانا شعبك الصومالي وينو لحساب تمينا وينو كو حساب تمينا لكن كينيا ويدا ماتي boqortooyada dhuxusha magaalada Kismaayo go'doonkii hareeraysan ee Kenyaanka ugu wardiyayo caawa madaxtooyada nin fiiriye male macallin odaygi dhoohanaha salaamu calaykum wa calaykum assalaam magacaaga halkaad naga soo wacayso walaal xareed baa la yidhaahdaa xareed cabdi xareed waxaan joogaa Soomaaliya joogaa gobolada kamida Puntland gaar ahaan Puntland baad joogtaa seed u aragtaa ilaahay guusho ilaahayna siiyay in Kenya dalabkii ay u dalbatay maxkamadda adduunka caalamiga ah garafka lagu dhuftay Kenya ay gabagaba tahay Kenya xisaab bilowday raggii badda iga gatayow raggii lacagtiga qaatayow lacagteeda halay keeno dawladahan ka soo qaaday China iyo Norway baan ka soo qaaday halay keeno seed u aragtaa wallahi billahi waa guul Soomaaliya maanta gaarayso Soomaaliya maanta mucjiso u soo korodhay madaxweyne khayr oo maaragtay Ilaahay ummadda u soo saaray oo guushiisa laga yaabay oo mucjisada Ilaahay noo soo saaray Ilaahay fadligii weeye caawa habeena ka farxad badan ay majira xalwayo tanaayo iyo waxaas lahaa inkaar qabato iyo maxaa daba dhigay Soomaalida baasmeel la xidhiidho marbaad niyo madaxweynaha ayaa naga gaarsiiyay fariinta oo yiraahdaa nimankan wala shirshirayo Axmed Madoobi iyo waa fafaasiin waa qarandumis waa khaybul wadankuna ama dad iyo dal iyo diin inta khayaameeyay nimankaas dil lagu xukumo la xidhay baa hayday inuu madaxweynuhu la shirshira ma ahaynba gacmaha kanu taaga Allahu akbar dhaha oo Allahu akbar dhaha ilaahay baa ku mahadsan Allahu alxamdulillah dhaha ku soco iyo madaxweynaha inta caraan bay naga tahay ana laga gaarsiiyo nimanka in lala shira ma ninku hadduu khaymul wadan yahay madaxtinimo uma qalmo sidii ninka meesha loo dhaafin lahaa ee loo xidhi lahaa haddii la yidhaahdo wadanka iyo dadka iyo dalka loo dhaafin lahaa ayaa fiican Soomaali maaha ilaahay baa runta jecel ninkaasi Soomaali maaha nimankaasi Soomaali maaha in la xidho weeye xilligii la xidhi lahaa ee wadanka laga qaban lahaa baa la taagan yahay xilli hadal iyo lagu maaweeriyo ma aha madaxweynuhu dad buu haystaa jaaris buu haystaa fursad qaali buu haystaa waa u ducaynaynaa waa garab taaganahay iyo marka insha Allah guushu waa dhowdahay nasriga Ilaahay maanta Ilaahay baa ina garab taagay dad muslimiin habeen iyo maalin ilaa dadka noo badbaadi baa leeyahay marka guushu waa aragtaa ciidamadii waa socdaan xuduudii waa la xidhayaa marka afartan qaaqlayaal kukuyada hor doodaya وخايم الوطنين وخايم الدين ويه وخايم الهدين اللي يراهدو امد ويه امد بخياميه ديتي بخياميه دلكي بخياميه ددكي بخياميه marka dhiig Soomaaliyeed mare inta fariinta in laga gaarsiiyo jaclaan war madaxweynaha laga gaarsiiyo fariintaasi difaac qaran baa soo farayo war madaxweynaha jamhuuriyadda naga gaarsiiyo fariimo badanna waan dirnay war madaxweynaha laga gaarsiiyo wali baa kuugu daray fursad qaali madaxweynuhu haystaa oo dadkiisa maanta u heliyo garab taagan ilaahayna waa u heelinaya annaguna waa u ducaynaynaa awliyadoo dhan baa ducaynaysa islaamkoo dhan baa ducaynaya Soomaali maanta waa diyaar waa soo jeedaa iyo meermeerinta iyo nimanka waa la koolkooliyo wax kasta waa loo qabtay wax kasta waa la yiri daarood lama yaqaan haween lama yaqaan Soomaali baa maanta ina deeqda waxa halka ina dhigay waa qabyaaladna waa ku naar galaynaa sidan iyo si ka daranba waa noqonaynaa haddayna maanta fursadda ka faa'iidaysanin madaxweynaha fariinta si xoog leh ummaddu way dhibban tahay Axmed Madoobe khayr ma wado ninkii inta ka badan daba socda waxa weeye meeshaas wax khasaara ninkaas khasaara waxaanay kaba shaqeynayo marka madaxweynaha fariinta
marka idinkaa baraha bulshada ku jira idinkaa isgaarsiinta ku xidhan war madaxweynaha naga gaarsiiya waa fariin qaana naga gaarsiiya madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynuhu dulqaad badana laakiin dulqaad way dhaaftay in badan bu madaxweynuhu dulqaatay runtii waan u bogayaa shaksi ka dulqaad badan ilaahay ma abuurin oo soomaaliyeed xataa gobashiisii baa yaa lacaayo wax laga sheegay gobashiisii nin ka dulqaad badan ilaahay ma abuurin laakiin maanta dulqaad way dhaaftay annagaa maanta aan ogolay madaxweynuhu tallaabaha qaado oo nimankaa ha xidho wixii xamar jooga wixii meelaha maamulgoboleedyada jooga ha xidho ilaahayna waanu la kaashanaynaa ilaahay baa inoo maqan haddii la kaashanaynaa madaxweynaha waxa fariintaa in laga gaarsiiyo weeye mudane may maqlaysaa waxaa kaloo soo baxay wararka aynu ka helena dubay nairobi iyo magaalada muqdisho waxay sheegayaan raggii lacagta caddaystay ee badda lacagteedii qaatay ee kala qaybsaday ee u weynaa cumar xalweyste shariif sakiin shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur gandi iyo raggii adigu iyo wixii ka daba shaqaynayey waxaa soo wacay nuurudiin yuusuf xaaji xeelilaalyaha guud ee qaranka ama dacwad oogaha guud ee qaranka kenya oo asaga dilaal isaga aabihii ka ahaayeen lacagtii baa la yska rabaa buu yidhi 26 milyan bay qaateen oo dufan ah ama faraxal ah adinka marka reer puntland ahaan iyo kabeel ahaanba diyaar ma la tihiin wixii deynaha oo wiilkiina lagu yeesho xalweyste wixii soo aniga qarannimada nagala wey waxaas oo dhan ninkii dembi galay oo ummadda soomaaliyeed dembi ka galay meeshuu dooni ha ka soo jeedo yari allay taqaanaa soomaali baan nahay muslim baan nahay haddii alla ka dhigo wadaniin baan nahay saddexdaasay ummadi qiimo ku leedahay saddexdaa ninkii qiimin waaye shaksi iyo dal iyo dad lasma barbar dhigo shaksi weeyo dembi galay haddii intaasoo sana la qayryahay wax ku qaadan waayo aamusi waayo weli makrigii ummadda soomaaliyeed uu wado anigu waxaan odhan lahaa ninkaas kenya ama ha xidhato ama ha dayso laakiin innaga waxaano soomaali haddaan nahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena inaan badbaadsano ayaa waajib weliba cayniya inagu ah xalweystay iyo wixii lamida ee meelaha ka qeylqeelyaya ee dabadhirifa ah waa urura diimeed hadday yihiin hadday maaragtay siyaasigan waxa siyaasiga lagu sheegay in innaga waxayna quseeyo maa soomaalinimo islaamnimo suguriya adigu maqaniis baa tahay niyow maqaniis baa tahay jaamacow maqaniis baa tahay maxaa dadka ragga aad uga hadlaysaa timahooda iyo waxaasi xageed ka keentay iyo waxa waa ceebdee naagaha waxaa ka sheekay xagee ka jaratay iyo lama dhaha waxaasi adigu maqaniis baa tahay maxaa kaa seeniyow bismi illaahi raxmaan bismi illaahi raxmaan mayki daare may الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اختي في الله تلفون كاد دغيسنay iskadami ee kan caadiga igala hadal seed u aragtaa guusha taariikhiga ah maanta qarankeenu gaaray iyo Kenya oo saaka afka ciida loo daray walaal adoo raaliya ragga lama eego waa ceeb waxaasi. السلام عليكم اخي الكريم. فرينتا نيو نيجارسي مدحوينها فرينتا نيجارسية ورفرينتا نيجارسية ورفنانينتا نيجارسية ورسياسينتا نيجارسية أنا مدحويني ما أقانو أنت أصلا دلكي كدفاع متطوع وانا هاي هل كاسان دلكي كدفاع أو والله ما أقانو وحنا الجوغة ما أقانو ورعدي ما أنت مدحوينها قرنا يسوي مقالدين لقى سوا عيسانان هنا مقالدين فرينتا لقى صفري مبارقين مسعانو نيو صومالي ميلكا تو جوكتو إلهي وقلوبتود واسكسو دوي أفرتا ميدا مرنا قبيلك كوكال قرانيسا مرنا ديالا كدقو سياسيين بان نحيلة مرنا شيشايو عرانيا صومالي متقانو صدد مدحوينه وإنو أمتا بلشدة كعيا أو ديالا كدقو أوروبي بالكابين قران مدحوينه أمتا سوق عيو أدونكو نواركو وحوية دولد وحوية تاغيرو وين بالله يا بقل كيما بقل وانا نصر إلهي نسي مدحوينها وحلانا هاي هدي الله كاديغو وإنو شقada aad u dardargeliya doorashada anigu waxaan arkaaba inay nooga qiimo doonta waxqabadka madaxweynaha waa lagu mashquulinayaa in shaqada uu ka gaabiyo ayaa lagu mashquulinayaa inkastoo doorashadu muhiim inoo tahay laakiin waxaa ka muhiimsan waxqabadka ka muhiimsan shacbiga Soomaaliyeed waxay madaxweynaha ku jecel yihiin xukuumaddiisa waa waxqabad marka haddii alla ka dhigo
dulqaadkeedana waa leeyahay marka madaxweynaha waxaan leenahay khayr allah ku siiyo guushana garabkaaga weeye ilaahayna waa kuu soo baryayaa ilaahu amiin daha ilaahu amiin daha ilaahu amiin daha waa cadow soomaaliyeed weeye wixii cadow kugu ahaa fariintaana laga gaarsiiyo meel kasta oo baraha bulshada dhiga aad baad mahadsan madaxweynehu waanu ku sugaynaa dadkii gaajo u baktiyayaan lacagna ma taalo lacagtana usoo daabaca dadka waxaan ku idhi arrintaas waa in madaxweynuhu maaragtay una ka gaabinin una isku mashquulinin doorasho iyo waxaa nimankan kala warwareejinaya ila meeraysada la taagana madaxweynaha lugtahayo waa ila meeraysa shaqadoodu daacad maaha waa khaayimiin marka khaayinna waa la iska qabtaa shacabka ayuu usoo bandhigayaa fikradda in loo soo bandhigo la yidhaha maxaan samaynaa nimankan waa la arkaa waxay wadaan inayna dal iyo dad iyo diin dan ka lahayn ummaddii waa baktiyaysaa ila meeraysay maanta meel walba la taagan yihiin marka insha allahu tacaala madaxweynuhu waa inuu go-aan qaataa isagoo shacabka taraftashanaya awalba waa la tashan jiray waa dhegaysan jiray sidaasaana ku aqaanaa ilaahayna garabkiisa ha galo guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa idinkuna halkaa halganka kasii wada anu barnaamijkaaga waan ku taxanay inaad ilaahay ku barakeeyo xirta timoweynto dhan aad iyo aad xirta timoweynto dhan igu salaan qaadiriyado dhan igu salaan axbaabta ilaahay jeceliyo oo dhan igu salaan waa xirtii timoweynta weeye puntland joogtay oo soo ducaynayso oo madaxweynahooda u ducaynayso oo ku qanacsan hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya idaacaddan difaac qaran maalin la weytay xir fadhidaankoor ilahay inaan badi sheegay xirtii sheekh maxamed rabiic oo saa u fadhido oo saa u digrinayso waxaad raynayso unbaa daaqi soo tiri markaasay qasiidooyin nabi ammaan qofkii daawada barnaamijkaasi qasiidooyin nabi ammaan ah duca madaxweynaha loogu ducaynayay halkaa ka soo daayeen war dadkan xoolo ma ahandii qofkii wax u qabto ummaddan qof walbaba waa yaqaana wiilka ayaa ka hadashiinayo ma qabiil buu ku socdaa raxmed ruusi aad baan kuu salaamay annagoo dhan baa ku jecel ilahay hanoo kaa barakeeyo allah hanoo kaa xafido adiga carruurtaadaba gobgob dhashay marka madaxweynaheena qiimaha leh wiilkan caawa waa xirtii timoweynta ahayd xeray beesaasi u fadhiyaan ducaa ka socoto lacag ma siiyo ma yaqaano weligii ma arag rajadii dalkiisa ayaa gashay dhammaanteen aniga maxaa iga qaylisiina wallaahi baanan aqoon oo bilaahi baanan aqoon wax qof yaacayay iyo xamar u yaacayay ma aadin dhammaanteen waxaa nagu beeran muxabada madaxweynaha nagu beeran waxqabadkiisaa nagu beeran maalinta aan anigu soo baxayay oon dalkan ka soo cararayay 2008kii isma lahayn dalkaa dib ugu laabanaysa oo dalka hagaagay al-shabaab baa meel naga qabsaday waa ka soo cararnay dhammaanteen marka rajowna geliya rajo soo celiyihii wey waa rajo soo celiyihii tuug baa tafaha ku dhegan kuwii badaha gataa tafaha ku dhegan kuwii gabdhaha gataa tafaha ku dhegan kuwii ayagoo mas-uuliyiinta la aaminay xilka qaranka loo dhiibay kakawaaja xafiiska geeyaa lugaha ku dhegan war ummadda soomaaliya saaka bararahooda way caddeeyeen haddaan madaxweynaha la jeclayn oo aan la jeclayn dee 8 february waa la gaaray aaway ummadda way ku qanacsan tahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha markaasuu haddana wuxuu inoo keenay shaksi aad u qiimo badan oo markaad aragto ad is leedahay kani waaba ahlulkhayr waa rooble abaarba markiia noogu dambaysay roob la ilaahay noo keenay oo roob ah oo barwaaqo ah afgaaban akhlaaq leh nuurka ka muuqdo nuurka dee waad garanaysaa qofka nuurka ka muuqdo qofka arka waa dhalaalayaa udgoon yahay dhalaalayaa nuurka ka muuqdana waad yaabaysaa ilaahay baa keenay rooble markaasaa haddana baylo ilaahay keenay markaasaa dad ammaano aamin ah oo ilaahay ummadda soomaaliya wax u qabanaya alla keenay markaasaa ilaahay qoorqoor keenay markaasaa ilaahay guudlaawo keenay markaasaa ilaahay lafta gareen keenay jaanta markaasaa ilaahay cumar firish keenay jaanta isla qaaday baashi nimanka inay gardaran yihiin ay tuugan yihiin waxaa lagu gartay mar walbaba aayadihii ilaahay bay ka hor imaanayaan sheekh qof walboo hadlo culammadii baa ka hor timid markaasaa waxaa la soo kiraystay calowsa u shaqaystayaal qaar culamo sheeganaya culumo qaar sheeganayo oo ka mid yahay habel idris maxamed idris aad wada garanaysaa ninka xanuunsan ee baflowga ah muxuu ku dagaalamayaa baad hallaysiiyo dani baa xoogaa siiya marka shilimaan ah diintii brofessor mid sheeganayo ayaa dilaalahona soo aado xamar noo dhex fadhiya ina sabatara wasaqlaha ah
odaygii waa laa ee tubooyinka isku sulayay ee sheekadiris baa qaylinaya maxaa ka galay waa culume culamo waxaan u aqaanaa kuwa shalay minneapolis ka hadlaya oo ka hadlayaa culamo u aqaanaa kuntum khayra ummatin tu'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari ilaahay baa yidhi waxaan ka dhigna dadka ugu qayrka badan in dadkii loo naxo war culamo miyaad aragteen qaraxa ka hadlay diris oo qaraxa ka hadlaya ma aragta sheekh umar baaba dhaama marmar ka hadlo oo ar dadka hadlaynan dhaho war ilaahay ka baqa dhah idris waa cala show shaqaysta waa la soo diray culamo shalay kuwa shalay hadlayay ee minnesota masaajidkeeda ka hadlayay minneapolis kuwaasaa culamo ah waxaa culamo ah sheekh cabdi xirsi baa culamo ah kuntum khayra ummatin tu'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar inuu dadka runta u sheego sheekheena jaliilka khayr allah siiye sheekh cabdi xirsi ee dhammaanteenba annaga aan ka tala qaadano sheekh cabdi xirsi haddii qabiil wax tarayso iyo laandheerannimo ilaahay waa ku manaystay faroolahaad aragtay ilmaadariin haddana faroole wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman buu ka qaatay faroole hadduu walaalkaa gardaran yahayna u hiili haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarradiisa u sheeg faroole ayaddaasuu ka qaatay unsur akhaaka daaliman ow madluuman inuu gardaran yahu ogaaday war ilaahay baan idinku dhaariyay dowladnimada soomaaliyeed hebel idris oo malcaamad soomaaliya ka furaya ma aragteen ilaahay baan idinku dhaariyey hebel idris oo malcaamad qur'aana furaya ma aragtay asagoo dad fuqara ah inta carabta taga sadaqa uga soo aruurinaya ma aragteen allahu akbar allahu akbar allahu akbar mujaahidada halo ها إذا عدت تصق جتها مجاهد وكذا الله يبينا دفاع قرن وخير بدن الله كسيو إلهي خير بدن كسيو دعاوت وفرحتنا يا الله فرحتنا نوتي سياديو وانا كسوغاي وسوقنا هذا لازم كسعو هرتا اوس فرحتها هرتا ماشان ابوانات باتا هي برابركاغي هلكان كسيدا صوبري هلكان كسيدا جالس فرعاو كوغو هلي ابوانات باتا عاو وهبين فرحت لي كوي برامبر يقانا برامبران كوي قاليسي يقانا قاليسو أنا صار كان قانا عاو أنصار عياران ربناي كوي دانتضي يقانا دانتضي عياران هوريها الله الصعود عاو وهبين فرحضة عاو وهبين كي أي رجديني يبديني يدولة نمديني دب وصار نقطي أوديني لغبقي وهبين كي توقتنا دماعينيسي دقب كدمي كسعو إني رب برامبرا ومدحوينها دلكا hogaamiyaha sharafta leh dowladeenna aad ku amaanaysa iska sii daa idaacadda waxaa ku daawanaysa 182 qof ku soco abwaana haddii ilaahay yidhaahdo waxaan soo dhigahayaa meelaha fiican baan soo dhigahayaa marka waan ku salaamay taleefonka aad horaan shaqaynay waan ku waayay marka caad baan u faraxsanahay inta qaranka taageerdha iyo inta samaha jecel iyo inta soomaalid cid walbaa faraxsan cabdiqawini soomaaliya u malaynayna dabadhilis baasnaaha ilaahay baa naga dulqaaday marka guddoomiye waa kula soo xiriiraya aad baad u mahadsan tahay marka gabayga halkaan baraamburka kama sii daynaysid haddii ilaahay yidhaahdo baraamburka waad helaysaa insha allah halkaana lagaa sugayaa ku sii daa dad badan baa ku sugaya 168 qof aa ku daawanayso ku sii daa halkaa okay haya okay haddii dadkaan kusoo noqonaya haddii ilaahay yidhaahdo kusoo noqo waa ku sugaynaa abwaaniintii culimmadii dadkii waxgaradka ahaa dadkii soomaaliyeed ayaa soo wada noqonayo oo dalkoodii iyo dadkoodii jecel soomaaliya marka waxaan leenahay war xaflado qabta war caawa isu soo baxyo sameeye war meelaha nabadda iskugu soo baxa war bulule rida ilaahay baa guusha ina gaarsiiyey annagu qofna waxba ka sheegi mayno ninka hadda ee maxkamadda adduunka ee joogay ee soomaaliga ahaa xogaa tuhuna waana galay oo haddaan nahay dee difaac qaran tuhun waana galay oo ah in maad intuu joogay waxaan celiskan iyo waxaan annaguna aan isleenin soomaaliya meesha idin joogay xogaa dufan iyo waxbaa gaara waa islahayn xogaa laakiin ilaahay baa naga garanaya ma ogin annagu ilaahay baa naga garanaya ma ogin laakiin markuu baxaybo waxan baa dhaqaaqay intaa waa garanayna markuu naga tegey oo xilkii ka tegey ee gabadhii america la keenay amerikaanka ahayd waxbaa yara dhaqaaqay marka waxaan leenahay ilaahay ma aragtay ummadda soomaaliyeed
حقيقة يا حقة يا وناقة هاتوسو meeshani waxa waa firi waxa jiro oo aan isku haysanaa waxay tahay war dalka inta hartana aan beecsano war maxaa walaaleeyay war maxaa onalaf iyo axmed madoobe haraagi tigreega ahaa iyo onalaf maxaa mideeyay maxaa onalaf iyo puntland iyo faroolo mideeyay maxaa qalbi dhagax iyo wiilkii faroolo ee qalbi dhagax dadkii ogaanta ka galow ka gadanaya Ethiopia geeyay maxaa saaxiib ka dhigay maxaa ka dhigay Faysal Cali Waraabe iyo qalbi dhagax maxaa saaxiib ka dhigay maxaa kooxdan xalaash qaran iyo Axmed Madoobe saaxiib ka dhigay maslaxo ayaa iska soo wada gashay maslaxadaasna waxa weeye dhulkaas aan wada gadanina dhamaantood camiilo dawlado kala u shaqeeyay ahaayeen الو السلام عليكم محمد علي وعليكم السلام نولو أنا هو الصوماليات لو أوري وقوية وحنقو تاجرية على قوليسة اوكي ادوغو مادام اد روقوي تاي wax buraanbura iyo wax gabaya meeshii la roqoy murtiba ka timaadee wax maanta maxaa caawa farxadda nagala qayb qaadanaysaa farxadayda waxaa wuxuu ma sheekaa habaryarooy aad ayaa guul bilaabo baan idin soo diraya Soomaaliya ha noolaato Allahu akbar Soomaaliya Allah guuleeyo aad baan idin salaamaya ilaahay ha ku barakeeyo hoy ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay ha idin barakeeyo Soomaali oo dhan ilaahay ni baraka codkaagana ilaahay cadadin codkar baa tahay ilaahay codkaaga kugu liibaano cadi intii aakhirada Allah ku liibaano inta dawladda Soomaaliya jecel inta dhibaatada inay Muqdisho ka baxdo jecel Allah guuleeyo آمين يا الله aad baad ma santahay هيا برياد هيا habar macna guulayso ilaahay ku barakeeyo inta wanaaga jecel dadkii lambadana wade malisdayaw lambadana wade may dantan midaysay mayat dantan Sharif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku keenta maxay tahay salaam alaykum وعليكم السلام ولا دين قاتون اللي هو كنت بجوغي انا مغعاغيال كان نغا سوعيسو magacayga waa amna degga waxaan ka soo Puntland دين بالين كلها ku soco seedo aragtaa ha Puntland دين walin كلها ku soco seedo aragtaa badda Soomaaliya guusha aynu ka gaarnay iyo Kenya oo dhabarka ka jabtay iyo Kenya oo deen u qabsatay dilaalintii badda ka iibsaday ama dagalay cadowgii dalka weeye cadowgii diinta weeye ilaahay hayna ka qabto kuwa ku soo celi si fiican laguma maqlo uma daganay ku soo celi maxaa tiri leeyahay oo faraya madaxweynaha nimanka in dawladdu inay nimanka gacan biya ku qabato dalka ka qabato baan faraya dawladda iyo maxay hayday iyo madaxda in dalka laga qabto nimanka cadowga islaamka seedo aragtaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad gabadhaasi waa hadashay way bareertay aad bay u bareertay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxaa iska soo daba dhacayo buraanbaro lagu amaanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo noo soo dirayaan gabdhihii Soomaaliya kastoo ay xishoonayaan لمبدنا ودي ماليس دياو الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
darwiishadii maanta waa la faraxsan yahay soo maaha waa ku istaagay maanta waa maalmihii guusha wax badan baan jajuumnayn jinni xarig ugu jirnay oo dilaalana kala gadanayeen oo gabdhaha iyaga addoonta fuulaysay oo dhaxalka iyaga nagula haystay maanta waa maalin qiimo badan ku durduri darwiishadoy ها قولي قولي أنا ترى وش الضارهاي ولا قبستها ولا بعاه ولا جاي سوالف حمو ولا بعاه قولي قولي ما كواس واحد كيني إن كيني الله وحرا أيضا نقص على ما دام الله يرى الله استمعتي إمارة كقاتين كينيا adiga ma laga yaabaa inaad qaaraanka laisku soo qoray lacagtan qaybtan inooga soo aaday cumar cabdirashiid uu qabo wax ma ka bixinaysaa $5 baa laisku qoray waxaan ka jeclaan lahaa in la xiro lacagtaa la bixinayo waxaan jeclaan lahaa soomaali lagu kaalmeeyo inaan isku xoro inaan jeclaan lahayn oo maaragtay la sameeyo barnaamij oo soomaaliya lagu horeynayo kenya aan isaga saarayno laakiin kuwaas maxaa laga galay kenya xirte aadaad umahadsan tahay guulayso darwishada guulayso soomaaliyay waad ujeedaan halkuu xaal marayo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu halow magacaaga yaalkaad naga soo wacayso okay puntland hooyadii federaalka seed u aragtaa guusha taariikhiga maanta qarankeen u gaaray iyo kenya oo afka ciidda loo daray kenya warkeeda waa maqalay dhabarkay ka jartay هلو قدومية الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هروس برنامج هروس أقل والله هو ما صرتها هو من غير أنا محمد دن دقن دلحة في اللان دقن هاي waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay in maxkamadda ICJ go'aanka ay soo saartay oo ay laashay codsigii dowladda Kenya aad baan ugu faraxsanahay. ما شاء الله ما شاء الله. waana waxayna dabarjab ku tahay nimankii khadaamiinta u ahaa dowladda Kenya ee Soomaalida ah ee maqaarka iyo midabka nala wadaagay iyo magacaba ee dabarjab ku tahay maantay. nimankii deyn baa loo haystay waxbaa lagu soo noqonayay hadda عمر عبد الرشيد وحير قاعد جبت تركيا ده نحت الله يا لعقت على قصة بحيو وفرماجها اللي قلت تجو ودري إيو أحمد مدوبي أنتي باشي ده وحيس الراديان بقول هايو هلك شريف ما أنت وضدك أصلا باي بكور كل واحد عاي هلك حاسس الشيخ محمد سجن عسل كل واحد عاي عبد الرحمن عبد الشكور أصلا حافظي الباب ده قراء عيو لعقت على السمركة إن لقب بحيو ما قبتها ما قبل إن محكمة بدال ذلك الرسول ولا يلسوت هيا بأمسنا والدفاع وحاول خيانة قرن بسمايان ذلك وذي خيامين ذلك وذي خيامين ذلك وذي بيوه وذي بيقتين كواسي دلتو قسيب مذيين بمحاول على عيوة بحياوين هذا المعنى بعض ما زنت قوليس ألو السلام عليكم السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم قدامي صدو هلو هلو السلام عليكم. وعليكم السلام قدامي صدو هيا سيدو أركتا ما أنت قوشة تاريخي قاينو قارني كينيا أضرب كده أفكا عيد الله دري iyo dalka Soomaaliyeed oo guuleystay iyo Kenya oo qaandab u qabsatay kooxii dilaalinta ahaa dalka ka gatay israacso waxaa sheegaysa lacag loo aruna maxay tahay wala daldalay waxa waaye qaacin wadan waaye aan saytay lacag lanka aruri way daldalay maxaa cali شريف سكين
reer arlaadi maaha reer arlaadi maaha may indaldalaas cumar cabdirashiid ciddi ba meesha la yihahdo garowa inqayladhaan indire sheekh shariif xamar indire maxaad leedahay marka guusha aan gaarnay adiga maadaama aad tahay gabar arlaadiya tahay dhibaatada dadka ugu badnaa ee gaaray may iyo maxaa tiri iyo dadka gobolada deganaa kolleyba dadka ugu dhibaatada badnaa ee lacagtaa la qaatay iyo baddaa la gatay dadkii dhibaatada kasoo gaaraan baad adna ka mid tahay maxaad leedahay annaga madaxweynaha soomaaliya u duceynayna waa garab taagannahay kuwa tuugada ah qaa'imul wadanka looma gargaarayo ina dollar loo awri iska dhaafe ina la xirto iska dhaafe madaxweynaha ayuu baryin haddaba shir labaad iyo wax la qabanayo isu sheegayo waxba kama jiro shir ina loo qabtaba ma aha waa qaa'imul wadan biraa lagu qabanaya gacan bir ah adduunkaa ka jirta meel kasta maraykankaa ka jirta norway ka jirta qaa'imul wadan waa la daldalaa lama baryo labadaas nin lama baryaay iyo tuugada badda galatay ninkii xumaa badda fadhiyo oo laaluusha qaadanaan ilaaha naga eediyey wuu naga tegay ilaahay waxaan ka baryaynaa axmed oo ilaahay axmed hidagaa mayaalo hawaanaa goday hotaakeedka hareebeya taalade axmed tuug meelo bahaan kula joog ayagaba maskala gobolad ayagu doodayba malaha lixda gobol annagaa iskale نعمت بالله نعمت بالله نعمت بالله كل ساعة قرحي حتى قرحي تولي قرحي حتى سومالي ما أهل لو غير ديكرا جبنا ملحوين ما بقى هي سال لو غير ديكرا شرف سكينة قلتي شرف سكينة بس كذا باي شرف سكينة وسوبا يزدل كل جو سنشة باي هذا باي ده شرف سكين سوى الرئيس توا عرقتي شرف سكين باكا كانيو احمد مدوب احمد حوينها لوغا دغاي لحد قبل بايدبا لو فديي مدوب دولنا waa la doortay malaaqyada waa fadhiyeen kuwa gada waa fadhiyeen kuwa jabada dhex waa fadhiyeen kuwa jabada hoose aalta jabada iyo baas jabada waa la fadhiyay lixda gobolna dad isku mid aha wada deganaa ninka sharif sakiin lacag qaatay asaa dad kale laayay hadda sharif sakiin ma soo istaagay عبد العزيز سافت جرين دينه كودات دينه كودات جاي مؤمن يا مركي اللحظة قبل إياه أفرت قبل كده تدعي مؤمن يا اللحظة قبل تدعي قبل تقولون صار قلنا هاي بيجا تدعي مؤمن يا شرف سكين هل كان فريني كدر شرف سكين فريني كدر قبل الراديات فريني ندر شرف سكين ما يدافع شرف سكين حلوة سو كلي نمك تاجنو أو ده هايان قف علي عمل أو شعب محو كتلنا تعاملي سياسي شعب أو دولة أو لودي كريكنا تعاملي سياسي سلام هلا جسوا قيب جري سيودو تو قيب جري الشعب ويعني هذا دولة شرني قيب جري كتا وامي شرف سكين لا أي بس عقلي هاي إنسان شرف سكين محوية شرف سكين ما سوى محوية شرف سكين مدحوينها وحا حكومتي عبد العزيز مدحوينها way qaldanaayeen Soomaalidu hadda way soo kacday nin wax soo bartay jaamiciya meesha taagan oo yaal banaadir meesha ku dhashay wax u soo bartay ayaga u soo fikiray 30 sano wax u baranay magaciisa oo tinta galaad uga sikatay dartiisa maxaa Cabdulaahi dartooda Soomaali iilkeeda nimanka tuugada ay taashuuska badaha gadanay wadanka gadanay oo hadda oo gobolada barow barbixta Kenya ka soo yeertay dhulka iga maqan dhulka aabaheeda ma ka dhumiyay sabarlaaga iga dhuntay sabarlaaga ka dhumaysa jir ma ay kala jamaa ma ay kala ismaaciil ma ay kala go'aal ma ay saako ma ay kala sarag ma ay kala qala borta dad qoraxay loo keen saako iyo sarag la go'aal aabahooda ma ay kala hawaay reeba ibaado mid kala iimaale hadda u diyaar garowno horta lambarkaaga hadda waa rabaa waa helay kacdoonkii waa socdaa haddaad maanta adigu nagu soo biirta alxamdulillahi waaye sharif sakiin maadaama ay cumar cabdirashiid dadkiisii qayladhaan iyo qaaraan u arurinayaan sharif sakiin wuxuu yidhi cabdicasiis lafta garano baryahan baarihii xabaalo barbaar iyo madhaytii morogaabay loodi tiilay iyo dhulkii arlaadi oo dhan barooba ka da'ay barwaaqa ka dhaday beesa in aruuri hal dollar laba dollar reer jinaad inka aruuriyaas are mayinka raas arag mayinka jawaabaase maya iyo wabeesan aruuri iskadaad bay dhaw shaleediye dhiibi korta laakiin haana walba may ku dhigan ma istayna qaa'ibul wadan waay hay aruuri inta ku dhigdhigaa wadaaye halo aruuri akama tagay aniga alla ya izig alla aad u baasantay guulaysa iraadeen aad u baasantay ka salaame alinta okay ka salaame lambarkaaga waa sab gareene la fariisana ay dawladda
codkeena hala gaarsiiyo tuuga sharada ma fariisto waa tuugo nimankaas waa qaacin wadan labadaas nin haska soo qabato nimankan saamilay siyaasad la dhahay beentooda iyo qaacimiinta wax wadan maato hadday warka waan qalweysan waa la xiraa gacan bira lagu qabana haska qabto madaxweynaha dadkan waa tuugada qaacimiinta wuu ka saa sharciga adduunka wuu yaqaanaa aad iyo aad February la macawid ku dhex dadka yaraayeen waay macnaa isbaarada fadaay isbaarada mataala way rooji wallah Ahmed nixid gadnayda hawaana qabay horta reerka hareemay tal hor ilaa ko roogade insha Allah ma dhow taawayane insha Allah aadan ku salaamaya ay alan tawkay aadan ku salaamay hello assalamu alaykum aadiyat alaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuh xaaladu way kacday maayba oo dhan baa soo gashay maxaa tiri baa soo gashay maadaama aad tahay haddee in adeerka Cumar Cabdirashiidna lacag baa loo haystaa lacagtii waa la iska aruurinaya u diyaar garow gacan jabta tolkeeda dhex taalla waxna waa iska jiraan arrintii baddan maanta u dabaaldegaynaa ciyaaraha dhaqanka nooca ka taqaano iyo afka ka taqaanaad maanta ku dabaaldegaysaa ku soco waqti badanna ma jiro waa shaqo tagi lahayd soo kob dabaaldega assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadda annagu kooxaan guri isugu nimid waa dabaaldegaynaa waxa naga yeeraya waad arkaysaa alla ya cizag way maqlaysaa ha ay taala guushu ma garad ما شاء الله ku soco adoontiina wuxuu yidhi xil rabaahayay soonada iyo kalbiseydihii la shaqaynayana tacsiba u taalla baruurtooda ha iska cuneen awalba damiir ma lahayna ma garad lacag baaba loo haystaa wiilkiisu xaaji baa soo hadlay wiilkiisu xaaji baa soo hadlay nin ka mid ah difaaca qaranka Nairobi joogaana la soo hadlay xeeralayaha guud dalka Kenya Nuruddin Yusuf Xaaji baa la hadlay Cumar Cabdirashiid iyo Gandhi lacagtii waa la iska rabaa uu yiri badii waa lagu kala tagay laaluush naga dhamaayay lacagaha 26 milyan oo dawladda ka soo qaadna deynaha la iska rabaa keena iyo 5,000 oo askari oo naga dhibatay anigu waxaan oran lahaa maxamedow ayaga inta iyaga loo dhiiba ha kufsadeen ayaga anagu lacag uma hayno ma garad qofkii Soomaaliya ayaga lacagta deynka ka bixiyana adaabkii baa la geeyay ma garad ma sha Allah ayaga loo dhiibo adoonto ha kufsato ayaga halkaa loo daayo guul baan ku fadhinaa farxad baan ku fadhinaa maanta kalbisayd albaabkiisi baa soo xirmay intii kaloo dhuumanaysana dharka laga dhigo waa la qaawiyay maanta geed lagu gubay waxaan ma qali jiray maalinta qiyaama yuhuuddu geed bay inta hoos gasho ayaa geed ku dhawaaqayo wuxuu dhahaa waa kan yuhuudkii ma garad صح maanta yuhuuddu meesheedii bay maraysaa boqod yuhuud way ka miciin liitaan qof islaam sheeganaya oo cadow ah oo diintiisa cadow ku ah oo dadkiisa cadow ku ah oo hooyada ban ku xiraaya oo qarxinaya oo calalada ka furanaya oo shilinka agoontii caani agoonta dhacaya muxuu yuhuud ka duwan yahay nimankaas ha loo dhiiba nimanka ha kufsadeen abaalkoodu waa intaas ma garad aad iyo aad annaguna waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan leenahay qof iyo cod ha loo dareeriyo waddanka inta 2 sano loogu daro dowladda qof iyo cod ha loo dareeriyo bujaagana ha la iska joojiyo waxa kan 4.0 ha la kansalo dadka wax midgaana ma jiraan dadka ummadda Soomaaliyeed qaar haas ma aha qaarna dhalad ma aha adalhe 0.5 ka la geliyo waa ninka ugu mutacallinsan baarlamaanka oo ugu qiimaha badan wiilka la yiraahdo Cabdifataax oo jareer weyne ka soo jeeda oo mutacallinka PhD da oo saarada dowladda u hortaagan maxaa u feertaagan waxa la 0.5 baata war maxaa dadka qiimaha loo xabaalaya qof iyo cod ha loo dareeriyo sidii Maxamed Siyaad Barraale u naxariistay waa ninka tumaalka iyo ninka jeexirka iyo ninka jareer weynaha waa inuu ra'iisul wasaare waddanka ka noqdo madaxweyne ku xigeen waa inuu ka noqdo xaqiiqadu waa saas cadaaladdu waa saas qof iyo cod baan rabnaa ha loo ololeeyo qof iyo cod ha loo ololeeyo muxuu maamul goboleedna qabrigiisa ha la oodo maanta ha la xabaalo sidii qabyaalada loo aasay loo aaso aad baad u mahadsantahay guulayso saxnuuni guulayso ciidanka Soomaaliyeed halkan mid baan ku darsanaya maxamed ciidanka Soomaaliyeed oo maanta qaraxa intashiliyay oo gubay gaarigii iyo ninkii mujrimka ah watay ilaahay waxaan ka baryayaa iyaga waalidiintii dhashay jannat firdawso udkhul janna min abwaabiha albaabada jannada ilaahay aamin ya Allah halka ka sii wada aamin ya Allah ku soco
دعاء نبض ورطة قوليس سعنوني ما قصشو مركا اي سوقش اللي باحد وهي برنامج بين لو اودنانيه iyada iyo group kale oo ah qabsashadii ay Kenya dalka Soomaaliyeed qabsatay damaceedii ilaahay baa ma aragtay maanta noo soo fududeeyay meel fiican bay wax marayaan waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan dhammaan la damaashada waqtiga iga gabagaba ah guul iyo gabadnimo haddaad nagu cusubtiin page-ka follow like dhaha si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan dalka u hayno axyaa wadani page-ka like dhaha axyaa wadani page-ka like dhaha horeen u soconaa fifa maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahayow war gacmaha kor u taaga ilaahayow kuwa maanta dalka maanta inooga shaqaynayo ee aan aaminay ee cadowga dalkeenna cunaya naga celiyay ilaahu noo daa ilaahu madaxweynaheena aaminka noo soo celi ilaahayow madaxdeena shariif wasaaraheena sharafka badan noo soo celi ilaahayow maanta kuwa umrada ah ee dalkan hogaaminaya ee wanaagsan ee noo hogaaminayo ilaahu cadowga nooga ilaali oo jaajuuska iyo daba dhilifka noogula soo diray shayaadiinta ah ilaahu ka qabo aamiin dhammaantiin soo qora ilaahay dowladeenna ha guuleeyo qarankeenna alla ha guuleeyo dalkeenna alla ha guuleeyo fifa dowladeenni nabad iyo nolol wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu